kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa idin soo gudbin doonaaye iyadoo habeenimadii xalay baaqyo kala duwan oo kasoo kala baxay xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale dhinaca kale ee kasoo horjeeda ay soo saareen baaqyo u muuqda ifafalo nabadeed balse saaka ayaa warar kale oo ka duwan kuwaas ay soo baxeen wararkaas oo salka ku haya in ciidamada qaranka Soomaaliland ay ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka la weeraray iyagoo iyaguna sidoo kale dhinacooda iska difaacay warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliland saaka weerar lagu soo qaaday balse dhankooda iska difaaceen wararka kale ee arrimahaasi ku saabsan ee iyaguna salka ku haya sidii xal looga heli lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dhiigga halkaas ku daadanaya sidii loo joojin lahaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo sidoo kale dadka danaya arrimaha siyaasadda Soomaaliland iyo guud ahaanba nabadgelyada ayaa maanta ka furmi doona qasriga madaxtooyada Soomaaliland iyaguna kulan ay wada yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka oo aan in muddo kulmin arrintani ayaa isu keentay labada dhinac ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo weliba madaxtooyada Soomaaliland si loogu arrinsado xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararka la xidhiidha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay dad badan oo isugu jira madax dhaqameed iyo sidoo kale salaadiin iyo waliba dhinacyada ay khusayso in arrintani xal looga helo ay warar kala duwan ka soo saarayaan balse saaka war ku saabsan dhinaca kale ee waa dhinaca Laascaanood ee war ku saabsan lagama hayo oo waliba ay iyagu khusayso garaadada wararka la xidhiidha arrimahaasi oo aynu iyagana hadho wixii ka dambeeyay idinla socodsiin doono wararka ka soo bixi doona qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee salka ku haya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo madaxtooyada oo la filayo inay kulmaan saacadaha soo socda ayaan iyaguna idinla socodsiin doonaaye la socda Home Cable TV wixii wararaha ee arrintaasi ku saabsan. Hello. Asalaamu calaykum. Soo xabiibaa aadan maaha. وعليكم السلام ولا الوانيجي. وحكوا له الله وما مولين شركة دا. هي. ولا الواحد كم نقطة مع ميشة بيشة صيدة وفي عن استعمال هذه جيجا. وحنت كقول استعب المرين لن ليح بقول دولار. أبا المرين. وهجاك سدين هو الكراب المرين تا حقو سكوي على حفيز كيلو. وعادي ورا المزه هني لأنه تما دين سو نمبر خاجي سعد ملها. ها ولا نمبر كي جنا يوم كاستعمال سعد. سعد العقد تابع المرين تكو قصور دعوة ما بالخاجي قل النمبر خن. أي ولا. واحد جلسة حدق 880 حدق 7000 حدق ليش بقول فرجيس كدي من بين كذا جلي مركو كوسول يبغى يلا سيد توصل ما بيتعب كوسول عايز العقد فيها أول أسد أنا وهاب كل عقد ردة أنا جاي من كل عقد ريوا سيدي ما يا ولا العقد هسيدهم كوسول عايز أشوف جولي شتي ها وارتوك بقى تنورك ما بركا إلى هيوم ده هكاقبتي شركة تلسوم waxay ku leedahay ka feejignaano cid kasta oo ku sameeyaysa balan qaadiyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarin lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana cusanaya inaad lacag u dirtid ama ka cusanaya inaad gashisaadkaaga oo aad raadid qaabka uu lacag dirista macmiil mobilkaagu waa khasnadada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.